kulankan oo ahaa mid dahab maamuuskiisu aad u sarreeyo isla markaana mid ka mid ah beeraha soomaaliyeed gaar ahaan beesha Eyle ay ku caalima saaranayeen dhaqanka hogaamin doona beeshaasi sannadaha soo socda ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal waxgarad salaadiin aqoonyahanno iyo haween ka tirsan beeshaasi dadkii madasha ka hadlayna waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah ururada haweenka ee beesha Eyle waxa ay tilmaameen in si weyn ay ula dhacsan yihiin inay doortaan hoggaanka beeshaasi hogaamin doona sannadada fooda inagu soo haya. afartan iyonay lamiil maroy oo miid oo shibanlay diri daawan lahay baaha oo goobta oo ay ku sugnaayeen waxgarad cuqaal salaadiin siyaasiyiin ka soo jeeda beeshaasi ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu caleema saaray aadan yarow aadan xuseen maxamed ibraahim cismaan iyo cabduqaadir cali ibraahim oo hogaamin doona dhaqanka beeshaasi nankale alaamsaalay laylan walaalkan ew nanku oo ka bayililay amdilahatin gadiini layn lan walaalkan la ew yoon hoo ka suwaynas jidkaasay maraaya ma iska galaab raa lahaada nabiginka saliya wal qoftineen wadangaan aradan sidan hafaasinya haweenka adduunka walkala qaybsada fadiyaan baahaye dhalinyaro jiraase dhalinyarada adduunka meeligale inii la galo hagsho doodan hadhiisisina uli jeedina shirkaan lihin qabaday kaasu bilaw kow way ka bilaaway maxamed ibraahim cismaan oo hasan guga ah darjidiis nabadoon nabadoon walis walgobadsiya ee yoonay taw hadal si jeedi doon tafadal ha ka dhawaw salaam baa dige horta geeg may waha uleesana masaari uleesuna masaari hadii un ognaasuna uleesuna masaari uleeskii may waha magala difa baydaare minshiyada seede ini an arama fadaw yani ida mar jira sida wan goobade sida wan goobade sida wan goobade an aron majeli hadii ana ila atsiri an nida ila taho ana sidi ali u jiro leeni haade illa lan ko kadamada may bedelaa illa kalyoni kadamada mal bedelaa ani ila rogsidi intahay gurun waay an way ogaada saana sagaalo waari abow dooy abow sunku ho atin abow ali u dilo ho atin saadon ko balaad masin meter saasan ari guure an ba elay leeka darami abe mirkan leen guri bana sadaas ka maasiinay mayn arti yali yali mayn are way are baad laba tan ku sanan way adeegdo ile ba dabo ko fool lay ba ha ee diye na ma tiye na ba tan ka ee adina ya ka dhawaay na ba tan ka diga adina ari ega safara la ko dhawaay bismillaahir rahmaan rahiim walaaliyo salaamantiin magal iyo bilaangay boqoli tumi afarta quraan ka dadii salaamantiin horta sida caadaduba tahay waxaa lagu soo gunaanuday madashii caleema saarka duco iyo qur-aan saar loo sameeyey dhaqankii maanta la doortay xasan kaaye somali news muqdisho